Abdullatif Mohamed Noor iyo Hussein Haaji Xasan Geelle oo ka mid ah wax garadka gobolka Togdheer ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee shaqaaqada ku dhaxmartay deegaanka Darweyne ee degmada Ceelafweyne ee gobolka Sanaag iyagoo soo jeediyay in si degdeg ah loo kala dhaxgalo beelaha walaalaha ee ay dirirtu ku dhaxmartay deegaankaasi aan markii hore baaq nabadeed u diraya labada beelood ee walaalaha ee shaqaaqada ku dhaxmartay Darweyne waxaan leeyahay hal joojiye dagaalka dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho waxaan leeyahay hal joojiye dagaalka cid iska keen xigtaa ma jirto xisaabtama oo ilaahay ka yaaba waxaan mar labaad ka la hadlayaa canjarafaynta iyo xagxagashada rag TV-yada iyo websaydada kaga hadlayaan boqor cismaan buur madow ay wax ka sheegayaan waxaan leeyahay boqor kuma geeyataa mana galo boqor cismaan alcaalam buu taagan yahay inuu afrika u doodo inuu soomaali u doodo inuu soomaalilan u doodo inuu afrika u doodo inuu islaam oo dhan u doodo qudus buu ka hadlay maaha boqorkii lagu celin lahaa halkaa hoose wuu dhaafay mana geyo waxaan leeyahay dadka ka hadlaya ee boqorka eedeynayo dib isugu noqda shaqaaqadan dugobley iyo Darweyne ka dhacday waanu leenahay dadka gacalkee walaala ah ee isku nooshahay wiil iyo absiga isu wada ah ee aan kala maarmi karin waxaanu leenahay dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho dagaalkii aan la joojiyay oo aqligeeyo maskaxdu ha shaqeyso waxa aanu qaadan weynay waanu yaabannahay oo ummadii la yaaban tahay oo la yaaban yahay nin weyn oo xildhibaan sheeganaya oo Cumar Nuur Ruwaaye la yiraahdo oo golaha guurtida Soomaaliland ka jirta waxa hadii madaxu bukoodo hadii maxaa lagu dabiiba bal guurtidii dhammayd ee maaragtay talada dalka iyo dahayadii dalka ugu sareysay ay idaanu islaheyn dadka ugu gurmato yaa waxay garaacayaan durbaano culadeed boqorkii Afrika ee uga dhignaa dadka reer Soomaaliland ninka la yiraahdo Muqtada Sadar Muqtada Sadar ka sheeca xukuma maxay ahaytay garabka sheehada ee Mahdi Mahdiga la yiraahdo ee ka dhignaa gurwal suulatiigni suluuga ee ka dhignaa chief butuleysigi maxay ahaytay suluuga ee maanta ummada uu ahaa indhaha ee maalkiisa iyo hantigiisa iyo wax walba ku bixinayay in maanta lagu soo hadlayo la yahay darar weyn iyo dugubli dagaalka ka socda adiga wada arrinka xaal baanu ka bixinaynaa walow ay tahay kuwii daanada iyo afxumada iyo qadafka geystay inay arrinka maaragtay xaal iyo apologize ay ka bixiyaan boqorka axaan uu geeyin amase maanta lagu malayn karin uu rag ma garanaysaa ayuu dee ku eedeeyay waa dul caalam ninkanu boqorku ma jeertan buu heshiisiyey isaaq buu heshiisiyey dhulbaantu heshiisiyey magbu maga kale siiyey aan been ahayna runa afrika waa boqor afrika ragga maanta eedaynaya canjarafaynaya dee ma garanaysaa ayaa ifiya aakhira midna waanay u tudhanayn mahad cali goodir star tv burco